waxa kale oo la yaabay inanta ilhaan waxay tidhi ma aan fahmin wixii lagu wada hadlay taa bedelkeyga waxa fahmay dadkii caddaanka ahaa ee dhaladka ahaa ee meesha joogay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay ku sugan yihiin muddo toddobaad ah dalka maraykanka gaar ahaana magaalada washington kulannada kala duwan ee markaasi uu la yeeshay kongareska maraykanka waxaa markaasi halkaasi laga curiyey mashruuc sharci amaba bill kaasi oo dhowaan loo gudbin doono labada aqal baarlamaan ee markaasi waddanka maraykanka sidoo kale waxaa hay-aduna halkan hadalhayn arrintaasi ka dhalatay kadib markii xildhibaanada kongareska maraykanka ee ilhaan cumar ay markaasi si jees jeesa uga hadashay kulankii ay la yeelatay madaxweynaha talada haya muuse biixi cabdi iyo wafdigiisa kaasi oo guddida arrimaha dibadda oo ay qayb ka ahayd ay kula shireen dalka maraykanka gaar ahaana washington waxay la joogaa maxamed cabdilaahi cumar orodmooge oo ah siyaasi saamayn kuleh somaliland waan kugu soo dhaweynayaa c b a t v beryahan waxaa safar ku maqan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo ay la socdaan ama ay weheliyaan wafdi ballaadhan oo reer somalilanda wafdigaasoo ah wasiiro fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda wasiirka deegaanka iyo wasiirka ganacsiga sidoo kale dad kale oo qoonyahan ayaana la socda madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaan horta bogaadinayaa waxa weeyaan nimankii xildhibaanadaha ee senatarada ahaa ee ka mid ahaa maraykanka ee gudbiyey sharciga ama mashruuc sharci gudbiyey taasoo dhowaan loo soo bandhigi doono siduu axmed sheegay waxa weeyaan labada gole ee baarlamaanka arrintaasina ay daaran tahay in wada shaqayn toosa aynu la yeelano dowladda weyn ee maraykanka iyo somalilan taasi horta waa guul arrinta kale ee iyadana hadalhaynta dhalisay ilhaan cumar marka koowaad horta waxay ahayd inantii ku matalaysay afrikaba waxa weeyaan baarlamanka dalka maraykanka taasoo la wada doortay guud ahaan soomaalida dhammaan ku sugan hadday tahay dadkeena reer somalilan iyo hadday tahay koonfurba si guud ahaana baabariga loo wada doortay waan ka xumahay oo kamaa filayn inay iyadu waxa weeyaan ay la safato koonfurta soomaaliya taasi aad baan uga xumahay waxaan kaloo la yaabay inanta ilhaan waxay tidhi ma aan fahmin wixii lagu wada hadlay taa bedelkeyga waxa fahmay dadkii caddaanka ahaa ee dhaladka ahaa ee meesha joogay ayayna fahmay oo ka gudbiyey mashruuc sharci markaa waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah ilhaan hadalkeegii ahaa ma aan fahmin waxa ay fahmeen dadkii caddaanka ahaa ee dhaladka ahaa ee maraykankii dhabta ahaa ee iyadu fahmi weyday horta taa aad baan ula yaabay markaa ilhaan waxaan leahay ilhaanay bal horta dadka waxaad u sheegtaa waxaa dadkii caddaanka ahaa ee dhaladkii fahmeed ee adigu fahmi weyday horta taa waad noo caddaynaysaa sida oo kale dee iyada waxaanu ka filaynaa inay dhexdhexaad tahay oo waxa weeyaan iyadu soomaaliya iyo somalilan dhexdhexaad u ahaato maadaama ay tahay xildhibaan maraykana sidoo kale waxaan la yaabay meesha ay joogeen wasiiradeennii dee luqada waxa weeyaan meesha deganaa sida wasiirka arrimaha dibadda oo reer maraykana luqadu ku hadlayay loo aad arkaysay oo caalamkuna dhegaysanayay khudbaddii madaxweynaha oo yara dee dunida oo dhan soo jiidato yaab ahayd oo nin caddaani madaxweynaha uu waraysi gaar u su-aalo weydiinayay uu dee weydiinayay oo madaxweynuhuna si caadiya uga jawaabayay sidoo kale waxaa joogay ama joogtayba dhiggeega inanta ah shukri baandare oo dee ah inan aqoonyahana oo reer somalilan oo la wada yaqaano oo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba kasoo shaqaysay waan la yaabay luqada ay leedahay waan fahmi waayey malaha dee inantu way isyelyeelisan leehay waa inan ku fogaan maayo waa inan waxa weeyaan soomaaliyeed laakiin dee waxaasaan aad ula yaabay